xeerarkii maanta way dhamaadeen labadii goloba aqlabiyad bay ku wadaansixiyeen maanta miiska madaxweynuhu yaalaa doorasho la'aanta runtii muddo yar baa ka hadhay waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan inuu ku dhawaaqo maalinta doorashada la qabo runtii xukuumadda kulmiye waxaad moodaa in ay kalsoonidii intay ka luntay meel walba ay isleedahay waxbaa kaaga soo kordhaya oo isku qaadaysaa iyadoon runtii ka fakerin waddanka gobol dhan baa iminka aan gacanta aan lagu hayn marka ay kulmiye waxaasoo dhan dayacday ciidankii qaranka dayacday ilaa maanta aan la garanayn goosha cadda waxaa ciidankeenii lagu laayay ay maxaabiis boqolaal ku xidhan yihiin ay arrintaa ka hadlooyda la xallin lahaa ayay xukuumaddii marba meel isku qaadaysaa marba gidaar bay isku qaadaysaa ka soo go-aysaa xildhibaan waxaa jiray xildhibaanaha ka tirsan golaha guurtida oo xeerka saarka doorashada saxiisan ka hadlayay xildhibaanadaasi oo dalbanayay in xeerkaasi ay doonayaan dib loogu soo celiyo bal adiga xildhibaanada hadalladooda sidee kula maqlay dhallinyarada ka doodayay arrintaa waxaa dhici kartaa inay aabbayaashood ama awowyaashood inay ka dhaxleen oo si degdega golaha ay u soo galeen waayo wax alla wax sharciya iyo wax ay ka hadlayaanba ma jirin baseless bay ahayaan wafti hore loo keenay somaliland oo irir samaal loogu sheegay muqdisho ka yimid xalay suldaankii hogaaminayay uu hadlay waxa uu sheegay inaanu aqoonsanayn somaliland wax la dhaha kana toobad keenayo la sheegay ina irir somaale yihiin somaliland gacan saare leeyihiin siduu kula muqda hadalka maanta xalay ka soo yeedhay suldaanka xukuumadduna ilaa maanta may caddayn shacabka somaliland may soo baldhigin waxay itoobiya kula heshiisay marka runtii mugdiga in dadka laga saaraa muhiima haddaan mugdigaa laga saarin dee carqalado fara badan baa iska imanaya golaha guurtida way hambalyeysay guddoomiye saleemaan waan hambalyeynayaa runtii siduu ka yeelay oo runtii isaga iyo xildhibaanada kale ee golaha guurtidaba inay si wanaagsan ka yeeleen xeerkii marka hore waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha saleemaan golaha guurtida sidii sharaftale uu ka yeelay xeerka runtii xeerkaas uu dhaqan galay waxa weeyaan miiska madaxweynuhu yaallaa wax alla wax muran doorasho oo dambe oo maanta yaalla oo xeer ku saabsan ma jiro madaxweynuhu baa laga sugayaa saxiixiisii iyo goorta uu doorashada ku dhawaaqi doono marka runtii waxa weeyaan maanta guul bay soomaaliyeed intay in xeerkaas uu sidaa nagaga baxay uu ku dhammaaday mwarig rajeynta leeg baad ka qabtaa in dalka ay doorasho ka dhacayso wallahi runtii rajo weyn baanu ku qabnaa waayo muran fara badan waxay ka taagnaayeen xeerarka ma jiraan xeerarkii maanta way dhammaadeen labadii goloba aqlabiyad bay ku wada ansixiyeen si sharaf leh ka yeeleen maanta miiska madaxweynuhu yaalla ummaddu soomaaliland oo dhan maanta waxay runtii sugaysaa goorta uu madaxweynuhu ku dhawaaqayo doorashada waayo waddankan sidaad ogtahay xalka keliya siyaasiya maanta waddanka ee muran geliyey runtii ee dhibaatooyin fara badan geliyey waa doorasho la'aanta doorasho la'aanta runtii muddo yar baa ka hadhay waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan inuu ku dhawaaqo maalinta doorashada la qabanayo xalka dalku waa doorasho wax kale ma jiraan xildhibaan waxaa jiray xildhibaanaha ka tirsan golaha guurtida oo xeerka saarka doorashada saxiisan ka hadlayay oo sheegayay inay dastuur jebin sameyseen ka hor timaadeen wadashaqayntii labada gole xildhibaanadaasi oo dalbanayay in xeerkaasi ay doonayaan dib loogu soo celiyo madaxweynaha ka dalbanayay bal adiga xildhibaanada hadalladooda sidee kula muuqday xildhibaanada hadalladooda wax alla wax uu ku baysgalaysnaa may jirin wax sharciga uu ku baysgalaysnaa may jirin labada golo marbay isku celiyaan xeerka golaha guurtida way hambalyeysay guddoomiye saleemaan waan hambalyeynayaa runtii siduu ka yeelay oo runtii isaga iyo xildhibaanada kale ee golaha guurtidaba inay si wanaagsan ka yeeleen xeerkii ay u gudbiyeen madaxweynaha xeerkaas madaxweynuhu imika u yaalla waxaa laga filanaya madaxweynuhu seexo ay doorashadu sidaa ku dhaqan gasho dhallinyarada ka doodayay arrintaa waxay ahaayeen runtii dhallinyaro ku cusub golaha oo dhowaan yimi waxaa dhici kartaa inay aabbayaashood ama awowyaashood inay ka dhaxleen oo si degdega golaha ay u soo galeen markaa runtii waxyaalaha jira qofku marka uu shaqada ku cusub yahay dee tababar baa loo diraa xagga sharciga waxyaala fara badan baa laga soo faahaysaa laakiin dhallinyaradu runtii way degdegayaan waayo wax alla wax sharciya iyo wax ay ka hadlayaanba ma jirin baseless bay ahayaan hadalkooda wax alla wax ku baysgaraysnaa ma jirin dhallinyarada waxaan kula talin lahaa inaanay degdegin ay odayaasha golaha la jooga guurtida inay ka dambeeyaan wax ka bartaan ee muddada dheer joogay siday labada golo u wada shaqeeyaan iyo goortay xeerarka isuud gudbiyaan marka runtii doodaas waxay iska ahayd dood aada iyo aada u maaragtay gaaban bay ahayd oo dhallinyaradaas oan waxaan odhan karaa un caadifad baa iska qaaday runtii caadifadduna waxay ahayd golaha wakiiladu siduu u diidi karaa waxaan annagu ka soo shaqaynay uu keligii wax u gudbin karaa maaha iyaguna horay arrimo usoo gudbiyeen annaguna horaan u gudbinay labada golo talada way kala qaataan
وحي مورن كاساري ودنك أين بيقولها وكيلو دو سمية أحق ليهين حلبان وفتي خرالو كان سومال لان أو إرس مالو شغل مقتشكيمي حالي سودانكي هو كاميني وحالة وحو شغينا أنا قنستاني سومال لان وحلالا وكنتو بد كينيو بل وفتي أسيو حكومة دو بدا كو دو قبلة لمرية شعاد عبمود لقيي دي كده بربره لو قيي لشاقين إرس ماليهين سومال لان قعسار ليهين سودو كورا مقضى هذا الكامات كسحالك صوي علي سودانكا والله هذا الكاسو دي وحوي وحكم وقتا رنتي هذا الوحوكوها تدكي وذي رنتي شك بوكو نغضي وحيالها آذي وقغلدن حكومة دا سومال لاند إن ميل آني وحب أغوشيني وحكا تايدو رنتي وحوي يان سومال لاند ولغيت كرغيت بيتاقنيد يادا سكتو بنايد ميل وقباهنايد إن أي داد وحكو تير سطو أي مقع كلاشا قطو رنتي وحيالها أرين رنتي قلدن بيهيد هذا الكاسونا رنتي رجي وحكا شغيني من دادر runtii oo ay majority Soomaalanna ay ka soo horjeedeen arrimaha waxa ku noqotay de arin fool xun bay ku noqotay inay waxa ka shaqeynay maanta lagu diiday marka anigu waxaan leeyahay warniyo waxaalaha qaldan ee aan siyaasadna ku saabsanayn aan aan ino hayn dhaqanna in la iska daayo wanaagsan runtii waxa loo baahay kalsooni baa loo baahay xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay ku kalsoonaato dadkeeda iyo shacabkeeda oo waxa weyn waxa loo baahan yahay in umada reer Soomaaliland ay runtii meel wada maraan sida meel ay ku wada marayaan waxa weeyaan Soomaalidu wax la garanayo waxay u baahan tahay wadanka horumar buu baahan yahay mucaarida muhaafid ba horumar wadanka way ka shaqeeyaan laakiin marka ay xukuumadu runtii de carqaladeyso dumuraadeedii iyo horumarkii wadanka oo mucaaridkuna ku eeday arintaa in uu runtii mucaaridka dhageysto oo la tashado oo ay dadka dhageystaan baa loo baahan yahay حكومته مركة وجوه الرئيسة يدو عن مر بعلة تشن خصيص يدو الله تعب صم بيجا مسك قاضتها أرين أرينا هالصورة نرنتي نيتشب يكون رئيس سومالي لاند واي ما أنت وينك أركي ماشان مرة إنه هالشيء ده حتى داعية وهذا أركي سيدا يمكن هذا الله كسب حياة سياسيين في إثيوبيا واحد مدين الديمقراطية كسمين إنه حاله حكومتنا إلى ما أنت ما يعطين شعبك سومالي لاند وما يصوب لدين waxay Itoobiya ku heshiisay marka runtii mugdiga in dadka laga saara muhiima haddaan mugdiga laga saarin de carqalada farbadan baa iska imanaya toonka qaldanna uu iska imanaya in siyaasada Soomaalilandna runtii la dejiyo baahanta siyaasada Soomaalida kaliya waxa la dejin kara waa marka wadanka marka hore waxa la lug heshiisay in la wada qabto ay doorashada kowkatay runtii xukuumadda kulmiye waxaad moodaa in ay kalsoonidii intay ka luntay meel walba ay isleedahay waxba kaaga soo kordhay oo isku qaadaysa iyadoo runtii ka fakarin waxyaalaha ugu daran qofku marka uu isiraaxo dhibaatada ku dhashirta oo waddankii de xaaladda siyaasadeed oo inaga arkaya waddanka gobol dhanba imika aan gacanta aan lagu hayn marka ay kulmiye waxa soo dhan dayaday ciidankii qaranka dayaday ilaa maanta aan la garanayn goob jacday waxa ciidankeenii lagu laayay ay maxaabiis boqolaal ku xiran yihiin ay arintaa ka hadlooyday la xalin lahaa ayaa xukuumaddii marba meel isku qaadaysa marba gidaar bay isku qaadaysa kasoo go'aysa siyaasadda waxa muddo kulmiye inaanay meel alla meel dadku u jeeyso way ku dhex wareersan tahay waxa loo baahan yahay siyaasadda in wax laga bedelo loo baahan yahay kulmiye xukuumadda kulmiye runtii hoggaaminta wadanka runtii waxa weeyaan meel xun bay la maraysaa wadanka waxa loo baahan yahay inaan dhibaatooyin intaa kasii badan inaan sameyno waxa loo baahan yahay wada tashi waxa lagu xaliyaa loo baahan yahay waxaan rajaynayaa bal xukuumadda kulmiye bal inay dadka ay wada dhageysato oo qofkii mucaaridka aanay cadow ka dhigan laakiin waa nin Soomaaliland oo mid kale arrimahan fara badan ay isku hadal ay isku qaatay ee marba dhinaca xukuumadda ay ordayso ama ha noqoto tashidaalka ama ha noqoto tan dekedda berbera ama ha noqoto tan irar Soomaali xaalad badan bay xukuumaddu isku qaadaysaa gidaar walba oo ka soo go'aysaa taasina waxa weeyaan waxa weeyaan wixii baan ku beesgareysnayn waxay kuma beesgareysna wax evidence ama kuma beesgareysna jeho wax laga fikiro laga tashadeeba maaha si degdeg ah isugu qaadaysa marka xukuumaddu runtii inay kulmiye dhibaato badan ba haysata xukuumadda kulmiye maskaxdeedii way daashay mana rabta inay qarato inay daaleen aanay sii wadi karin qofku bini'aadamku ilaa muddada wax wadi kartaa oo waqti baa jira aad daalayso soo maaha xukuumaddu waa xukuumad daashay weeyaan waxa loo baahan yahay inay xukuumaddu runtii ay banayso kursiga oo dadkii fikir lahaa wadanka oo shaqeyn lahaa intay ku sii dhegayaan inay runtii waqtiga u banayso doorashadan inay qabato.
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121